taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iran ayaa sheegay in burburinta cadawga koobaad ee Israa'il ay noqotay hadaf lagu guuleysan karo sababo la xiriira horumarka tiknoolajiyada ee dalkiisa uu sameeyay. Maamulka shaydaanka ah waa in laga tirtiraa khariirada. Tani hadda kadib ma ahan riyo balse waa hadaf lagu guuleysan karo, ayuu yidhi sareeye Gaas Hussein Salami oo uu soo xigtay websaytka ilaalada ee Sabah. 4 sano kadib kacaanka islaamiga ah ee Iran, waxaan ku guuleysanay inaanu yeelano awood aan ku burburino maamulka iyo shayaadiinta, ayuu yidhi. Inkastoo hadalka Salami uu yahay mid aan ku cusbayn mas-uuliyiinta Iran, hadda waxa uu yimid xilli ay sare u kacday xiisadda barnaamijka nukliyeerka Iran, isla markaasina gobolka ay ka jirta cabsi ah inay isku dhacaan Iran iyo Sacuudiga. Hadalka Salami ayaa waxa aad u baahiyay wakaaladda wararka Tasnim iyo Faris ee dalkaasi oo laga tiriyo kooxaha siyaasadda mayalka adag ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee dowladda Iran ayaa inkastoo ay hadalka baahisay, haddana waxay diiradda saartay in Iran ay leedahay awood ay kaga adkaato mucaaradka inkastoo ay jirto cadaawad ka dhana. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Warkii Star TV.